kani waa aabihii nebiyada Ibraahim calayhi salaam oo rabbigii ula tagay qalbi ka badqaba shirkiga. waxa uuna leeyahay wa idaa maridtu fahuwa yashfiin, markii aan bukoodo isaga ayaa i bogsiinaya. qofka mu'minka ahi waa inuusan magangelin cid aan ahayn allaha nool ee aan dhimanayn. rabbi oo kaliya ayaa ku bogsiin kara. haddii uu doono bogsiintaada uma baahnid cid kale, haddii uu diidana cid wax kuu taraysa ma jirto. dib u xasuuso goortii uu Nabi Ayuub calayhi salaam jidhkiisa baabi'iyay xanuunkii muddada dheer hayay. qoyskiisa ayaa kala firdhaday, hantidiisa ayaa luntay, qofkii arkana waa uu u dardaar warinayay. haddana waa uu u adkaysanayay intaa oo dhan. xanuunkii ayaa ku tambatay, deedna hiiliyihiisa ayuu isu dhiibay. sannado uu la ildarnaa xanuun daran kadib, duco nool ayaa afkiisa ka soo baxday. waxa uuna ku ducaystay baryo ay ka muuqato isdulayn iyo kalsooni buuxda. waxa uuna yidhi Nabi Ayuub calayhi salaam, innii massaniya ad-durr wa anta arxamu raaximiin. dhib ayaa i taabtay Allahayow, adiguna inta naxariisata adiga ayaa ugu naxariis badan. waaba irdihii samada oo la furmay naxariis, waaba amarada sare oo kasoo degaya 7 ceer dushooda si dhibka looga saaro addoonkan kadeedsan. saacad kaliya ayay ku dhammaadeen sannadihii badnaa ee hoogga iyo halaaga ahaa. waa uuna caafimaaday. haddaba maxaad ka doonaysaa cid aan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala? maxaad u magangalaysaa khayrkiisa? ogow mar walbo aad Allah subxaanahu wa tacaala si dhaba u tala saarato uguna xirnaato, waxaad heli doontaa guusha labada daarood biidnillaah.